xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta yeeshay kala fadhiga koowaad kulankiisa lixaad, iyadoona guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka looga dhageysanayay waxyaabihii uu qabsoomay, isla markaana ay soo gudbiyeen musharaxiinta la diiwaan geliyey iyo sidoo kale halka howluhu ay u marayaan. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug Doktor Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu furay kulanka, waxa uuna ka warbixiyey ajendaha maanta. Mar kale waxaa fursad noo ah kal fadhigayna koowaad fadhigiisa lixaad inuu noogu furmo maanta kooramka oo dhan 49 inta naga maqana aan rajaynayno inayna soo gaaraan hadduu alla yiraahdo daqiiqadaha soo socda. Ajendaha maantana hor yaallo oo aan rajaynaa inaad haysataan wuxuu ka kooban yahay 5 qodob. Ansixinta ajendaha ugu horeysa, furitaanka aayadaha qur-aanka iyo kelimadda wacdiga, hadal jeedin ama muxaadaro ku saabsan amniga iyo xasaanada xildhibaanka uu leeyahay. Qodobka 4aad oo ah xuquuqda iyo waajibaadka musharaxa u taagan qabashada xil dastuuri ah uu ku leeyahay baarlamaanka. Midka 5aadna waa warbixin aan ka dhagaysan doono guddiga doorashada halka ay wax u marayaan. Hawshii aan u eegmanay ay noo haayeen xildhibaane Mire Maxamed oo ka tirsana baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug qaybna ka ah guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halka ay u marayaan iyo sidoo kale inta musharax oo ay diiwaan geliyeen. Waxa uuna sheegay in araaji qabashada ay maanta 12-ka duhurnimo ku ekaaday, isla markaana si sharci ah ay ku soo xirantay warbixinta kooban. Hadaan galo mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ogtihiin guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo fulinta jadwalkii ay hore u soo jeediyeen, haddaba guddigu wuxuu diiwaan geliyey musharaxiin gaaraysa ilaa 9 musharax oo soo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay. Guddigan wuxuu guddoonsiiyey shahaadooyinkii musharaxnimo. 9ka musharax ee soo xaadirtay markay soo buuxiyeen shuruudihii, guddiga wuxuu guddoonsiiyey shahaadadii musharaxnimada ee sharciga ahayd ay ku gudan lahaayeen musharaxnimadooda. 4 musharax waxay u tartamayeen xilka madaxweynaha. Waxaa ugu horeeya Axmed Shire Maxamed, musharax madaxweyne; 2, Cabdulaahi Axmed Samatar, musharax madaxweyne; 3, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, musharax madaxweyne; Axmed Cabdi Kaariye, musharax madaxweyne. 4 waxay u tartamayeen xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug. Madaxweyne ku-xigeenada waxaa u tartamaya 5 musharax, waxayna kala yihiin 1, Axmed Yuusuf Warsame Axmed Taajir, musharax madaxweyne ku-xigeen; 2, Cali Daahir Ciid, musharax madaxweyne ku-xigeen; 3, Saadiq Cabdulaahi Xaashi, musharax madaxweyne ku-xigeen; 4, Cabdiqani Sheikh Cali Diini, musharax madaxweyne ku-xigeen. 4 waa kaas. 5, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, musharax madaxweyne. 9 xubnood ayaa soo gudbiyey soona buuxiyey shuruudaha qabashada. Adraajidana waxay ku ekayd maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha 1-ka 2020 saacaddu markay ahayd 2:00 duhurnimo. Sidaa daraaddeed waxaa xirmay qabashadii adraajidii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si sharciga u xirantay. Annagoo waafajinay shaxdii ama jadwalkii aan soo jeedinay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Duuse Maraykanka.